dadka ku dhaqan kaamka bari ee magaalada Caynaba ayaa waxa ay sameysteen urur tabarucaad oo ka shaqeyn doona kana shaqeyn doona nadiifinta kaamka. Waxaanu howlgalkiisii ugu horreeyay ka bilaabay ururka iftiin kaamka dhexdiisa, waana urur iskii isku xilqaamay. Waxaanu halkaasi kula kulannay hooyooyinyo ku guraya qashinka isla markaana ku gubaya meelihii loogu talagalay. Waxaana hadalladoodi ka mid ahaa sida tan: mahay hooyooyinka kaamka bariga ee kaam barwaaqo, waxaanu samaysanay urur hooyooyinka ay sameeyeen ururka oo ujeedadiisu tahay inuu u shaqeeyo kaamka. Maxaan ku idhaahday si hufnaana oo hagarla'aana, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay khilaafaadka, hadday tahay maxaan ku idhaahday wacyigelinta, iyo maxaan ku idhaahday isku xidhishaanyaha ku hoos nool, inaanu dee iscaawino oo dhex maro oo isdhex maro oo isogaano yaanu ururkaas u baxa. Ururka waa Khadiija Xasan Haajama. Waxa weeyaan waxaanu nahay ururka maxay ahaytay kaam barwaaqo ayaanu nahay, annagoo ah kaam barwaaqo, annagoo federaal ku shaqaysanayna, annagoo ah maxay ahaytay kaamka bariga ee F6. Waxaanu doonaynaa waxaanu nahay iskaa wax u qabso federaal baan ku shaqaysanayna. Cidinama qorin, cidinama soo saarin, cidinama diran, annaga istiray, annaga dhexdeeda iska maamulay, annaga itee. Waxaanu doonaynaa qalab, waxaanu doonaynaa waxqabad, waxaanu doonaynaa loo dhisa masaajid, waxaanu doonaynaa loo dhisa iskuul. Waxbarashaanu u baahanna reer miyi baanuna, kii caydhoobay baanuna, ammaan uqoon aruuraha yagada meelaha saaba. Waxaan ku yidhi iskuulka yabaan u dirdiraa, balcaamad bilaash baa nooga ku yar dhiga. Waxaan ku dhahay hanti aanu iskaga caabino, maxay tahay waxbarasho fiican ku geysanana ma haysano. Waxaanu u baahannahay oo ka doonaynaa oo aanu u baahannahay hay-adaha samafalka iyo dowladda yada Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, ururka iftiin ayaa ah mid iskii isku xilqaamay, isla markaana ka shaqeyn doona soo celinta bilicda magaalada Caynaba. Waa Cabdisamad Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamad Farta, Telefishinka Caalamiga, Real 24 TV, Caynaba.